Salaam alaikum warahmatullahi wabarakat. Arday ku soo dhawaada. Waxaan ku guda jirnaa barashada luqadda Jarmalka. Waanu waa Ustaad Abdulqaadir Maxan. Saas oo kale maanta waxaan qaadan doonaa erayo la xiriira faamilka. Haddii aad tahay qofka cusub Jarmalka, badan subscribe ino saar. Sidoo kale wadaaga saxaabtaada oo share gareynayo. Insha Allah erayo qaar ka mid ah faamilka aan ku qaadan doonaa qaybtan. Haddii aad insha Allah tacala. Erayga koowaad aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa erayga muta. Muta. Erayga marka waxaa loo yaqaana hooyo. موتا ارغاس وحالو يقانا اوهيو فاتا فاتا وحالو يقانا ابو فاتا ارغاس وحالو يقانا ابو شويستا شويستا وحالو يقانا ارغاس ولاشا اما ابايو جبدو كل دلتي اما ابايو شويستا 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 اوكي ان ارغان erey raad waxay ugu dhawaaqaan qaan way ugu dhawaaqaan een raan way u yaqaanan sidaas darteed markaan dhawaaqa mar qaar buuda inaan maqashaa dhici karta ama buquuda sidaas darteed markaan inta badan laakiin waxay ugu dhawaaqaan buuda buuda waxaa la markaan wiilka kula dhashay ama abooy walaalka baradaha loola jeeda ama abooy een intaas markaan waxaan ku soo qulaasi doonaa insha Allah taala een erey qaar ka mid ah faamilka hadoo ibid insha Allah taala نادي سؤال جفتو سودوينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته